guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay mashaariic kala duwan oo ay hore u baahiyeen, waxaana madasha qandaraaskani lagu shaacinayay goob joog ah. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland oo ay weheliyaan xubnaha guddigaasi iyo qaar ka mid ah shirkadihii qandaraasyadani u soo tartamay. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland isagoo ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay mashaariicdani. U ballansanayn go'aankii kama dambaysta ahaa inaan halkan idinka sheegno saddexdii mashruuc ee saaka lagu tartamay. Dhismaha buundooyinka wadada ceeri gaabo, wadada burco ceeri gaabo waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood, waxaa ku guuleystay Guure Construction Company. Qalabka caafimaadka cisbitaalka degmada Garbadadar ee gobolka Awdal waxaa ku soo tartamay 5 shirkadood, waxaana ku guuleystay Amal Service. Qalabka lagu baadho macdanta ee loo doonayo wasaaradda tamarta iyo macdanta waxaa ku soo tartamay 6 shirkadood, waxaana ku guuleystay Horn of Africa. Dhammaan shirkadaha guuleystay waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka qalab tayo leh iyo dhismo tayo leh ay u dhisi doonaan. Shirkadaha guuleystay hadhayna waxaanu u rajaynaynaa guul. Shirkadaha haddii jiraan shirkado cabatin qaba guddidu way qancinaysaa, diyaar bay u tahay. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga qandaraasyada qaranka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadihii u soo tartamay mashaariicdani kala duwan. Saddexdaa barkaan sii daynay, waxaan leeyahay cidda ku guuleysata inay wax tayale oo si daacadnimo ah ay ugu dhisaan oona dib ugu soo noqonayna ama waxba dumin amana xumaanin ayaan maxay ahayd ka codsanayaa. Waayo waxa jirta waxyaaba intay la sameeyo la yargelgeliyo, idinkoo Ilaahay ka baqaya, dalkiinana u turaya, dadkiinana u turaya, ayaan inagu boorinayaa inaad maxay ahayday wax tayale u dhistaan. Guuleystayaashana waxaan u leenahay tii qaranka waxaa la rabaa inaad u dhistaan wax tayale oo qaranka wax tara. Waladaan guuleysanna insha allahu geela loogu heesaa in dhayala lowkii soo mari in la nacay moodwaasi loogyahay. Waladaan guuleysan waxaan u leenahay idina birha guuleysan doontaan. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf, waxaan ahay shirkadda guddoomiyaha shirkadda Horn of Africa. Waxaan ku guuleystay qalabka baadhista macdanta ee loo doonayo wasaaradda macdanta. Insha allahu waan u mahad celinayaa dee guddida qandaraasyada. Secondly, waxaan ballan qaadayaa inaan dee qualification wuxuu ku yaalaa bill of quantity-ga in alaabta halkaa ku taalla aan keenay insha allahu. Anigu markii waxaan ahay shirkadda Guure aan matalayaa muddada ay jirtay guddida qandaraaska qaranka waa markii koowaad qandaraas u guuleysto. Marka waxaan ballan qaadayaa inaan shaqo fiican qabto. Waxaan kaloo u rajaynayaa saaxiibadeeda maan tartamay waayna amba waa markii koowaad ku guuleystay qandaraaskaas iyaguna inay mar dambe helaan khibrad badan baan u leeyahay runtii waddooyinka ka soo shaqeeyay. Marka insha allah waxaan u ballan qaadayaa qarankana iyo guddidaba inaan shaqo fiican qabto ee waqtiga lagu talagalay. Ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto? Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV-yo iyo moobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudeelada Damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shaqsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac
xidig 8.8 afar gees ama xidig 2.2 afar gees. Tayo waa telesom.